دكتور تمام شر محدي أو كمل دخلت ووري السمان لان اسم رهات أنا كمل دخلت كاو القلم مجال ذا بور محروت قبل كوضل أو ما تكون بغني عشتك أضل مجال ذا بور محي واحد وحكي وديني قاب كوفا فكرة حنون كورونا فيروس أسوق وحنون دنيا سامي وكو يش اسم رهات أنا بشو دكتور دخلت السمان لان إلا هذا أنا قاعد وعجلت كي مني وسر ده هرمون التعافيات السمان لان دكتور كيا واحد وكو وعجلي بشو ده لست ولا حنون كني أسوق وكو بقي بشو ده قاتان فريمه وعجلت كي مني وسر ده هرمون التعافيات السمان لان وحنا وشجر تعبت الحماة شان محدي إن بشو ده أنا ديرس حنون كني كورونا فيروس وأكيد دكتور كا أقول أنا ماسك هاليا وحيات في الموجين حنون كان كوفيد 19 kala jira oo runtii jira jirana Soomaaliland oo la sida wadanada kale oo dhinaca u jiraan marka inta badan in nadaafada lagu dadaalo in had iyo jeer qofku u gacmaha dhaqdo in uu gacanta iyo kala ilaaliyo afkiisa ama indhihiisa ama sankiisa uu kala ilaaliyo ayaa lagama maarmaan haddii intaas sameeyaan runtii xanuunkaasi oo xanuun dhibaato weyn dadweynaha ku wada haya waa laga badbaadi karaa oo dhibaato uga geysan karo balse laakiin haddii ay buuqii meelii buuqaha oo social distancing la waayo haddii ay nadaafadii ku dadaali waayaan dib u kordhi karaa runtii balse laakiin inna ka tiraahan marka la eego aad buu yaryahay laakiin dadweynuhu waa inay ku talagalaan xanuun gaalan ku dhacana maana muslimiya gaalada uu ku wada dhacay imikaba inta u dhimatay muslimiin badanna way ku jirtaa gaalada gaalada hawo bataano dee waa wadanada uu ka bilaabay ayaaba ah wadanadii reer yurub ee inta badan aanay diintu si fiican aanay wada gaarin ba ahaa balse laakiin soomaalidu ku nooleedna ku daro geebi mid aanan uuna ku dhicin ma jirto marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha ku boorinayaa in ay xagga nadaafada iyo in kala fogaanshaha inay aad ugu dadaalaan oo dhaktar cabdiraxmaan jaan xadiid oo hawlihii dib u bilaabaya laga bilaabo britoria isbitaalka guud ee adal international hospital ayaan iman doona runtii dadweynaha waxaan ugu bishaarinayaa bisha rabadaan in tigidkii dhakhtarka ay ugu geliyeen dhakhaatiirta kala gedisan kuwa doono ha noqdeen tiinadii loo goysanayay in ay firii tahay bisha rabadaan oo dhan oo aanan qofna tigid dhakhtar lacag u ku galayay aanay jiri doonin runtii mustafa caraale wararka bishka caalamiga aerial boora shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diri ku heli kartaa adeega e-dahab